Çağım adın Adal Medical University ve ayın kabatı ay şakadıydı mantıta. Adal Medical University ve Allah bilavi o ay bilavantay sanrıyı mı kecirte. Oktober tiye hore 2017 ayın halkın kabir onu yaydı. Runti. Vaha soğalı sadeh buğuri ya fariye tovan arday orlamayistey sekenderiye de markası. Sadeh buğuri ya fariye tuzdubatı kası vahay soğukala gelen tuzduba qaybod o ayka kovan tahay ama tuzduba fakaltı o ayka kovan tahay Adal Medical University tuzduba da qaybodu hekeliyihim Mirten Ansertin orla khatir ta qaybta loo yaqaana iyadu ah public health in lah optics nursing nutrition oo nafaqadii ah medical laboratory iyo dentistry oo ilkihii noqonaya todobada qaybood ayay ka koobnayd qayb walba markaas waxaan u qaadanay inamadii ugu roonroona marka loo eego imtixaanka GCE daan idaahno kuwii ugu roonroona ayaa soo galay waqtigaasi registration wuxuu ahaa 314 arday maanta waxa ku jirta oo sanadkii labaad bilaabmi doonta 380 soddonka soo hadhay ama imtixaan ku hadhaan ama maahayna mid dhaqanku uguba ama muslimnimo ku dhiinay baa noqdaane oo ay jaamacaddu markii ay ka fadhiisteen guddida jaamacadda ee saxmarinto ay sidaasi ay ku fasaxeen baa noqdaane soddon arday ayaa ka maqan maanta runtii ardayda markaa form 4ka waxaan horta ugu horeyntii aan ku bogaadinayaa sida fiican ay imtixaanadii secondary-ga u soo baaseen jaamacaduna way soo dhaweynaysaa Adal Medical University marka si ay yimaadaan ardaydaasi qof walba aqoontiisa ayay ku xidhnaan doontaa runtii meel walbana faculty wal oo toddobadan qaybood aan sheegay ka midana waxaa maanta u dhammaystiran macallimiintii iyo wixii qalab hayay ku baranayeenba maanta shay ka maqanay ma jirto runtii ugu dhammaystiriya ama sheebaarkii ha noqoto ama qalabkii ha noqoto ama macallimiintiiba ha noqotee macallimiinta maanta wax ka dhigaysa inkastoo beri ka maalin kordhi doonaan markan ay soo noqdaan bil fasaxa ayaa lagu jiraaya ardaydii hore markay soo noqoto hadda si sanadkii hore maadaama sanad cusub la bilaabi doono waxa joogay ugu yaraan 9 macallin oo takhasusyadooda kala gedisan wata isla markaana ka u hooseeyay u master degree wato qaarkoodna ay PhD ba yihiin ayay ahaayeen waxay ka kala yimaadeen wadanno kala gedisan Ethiopian baa ka mid ahaa Omantaba jooga waxaa ka mid ahaa Sudanese waxaa ka mid ahaa Pakistaniin waxaa ka mid ah Nigerian cidina ku xisaabtamayna wadannada West Africa ee dhaadheer ka tirsan marka jaamacaddu ardayda way ugu dadaalaysaa sidii ay aqoon ahaan uga dhisi lahayd oo arday dhammaystiran ama practical-kii ha noqoto ama maahin theory-gii ha noqdaba labadaba kala dhammaystiran inuu soo baxo ayay horta u yahay ujeedada guud ee loo aasaasay jaamacaddu jaamacadda Adal Medical University waxaa aasaaskeygii hore ama sideedaba waxay guud ahaan hoos timaadaa oo leena kulli waa aniga oo Dr. Cabdixaan Jaamaxadi ah muddo ka badan 430 sano ayaanan caafimaadka ku soo dhex jiray runtii cid kale oo ilal hilima jirto oonan aniga aan lahayn waxaan ardayda hore markii ugu ballan qaaday bay ahayd in ardayga macallinka loo keenayay ka ugu hooseeya uu noqdo master degree ka kalena PhD ay noqdaan runtiibana maanta ardaydii dee suuqaba way joogaane wax maanta halkan master degree ka hooseeya wax ka dhigay ma jirto talabaad waxay ahayd in iswataal loo sameeyo si waqtiyada 2 sano markay dhammaystaan ardaydii practical-kii meel leeyahay ay jaamacaddu leedahay oo practical ay u tagaan oo iswataal heena inuu jiro iswataalkii maanta uu socdaa kulli sanadkan gudihiisa ama January 2019
oo dhammaystirmi doona, waayo intii sii badnayd maantaba uu dhammaystiran yahay. Marka macalimiinta halkan joogta ayaana isla isbitaalkana ka shaqayn doonta si ay ardaydiisa halka waxa ugu dhigayeen marka ay xanuunadii u dhigayeen ay arkaan ay galabnimadani u geeyaan meesha. Laakiinse arday la odhanayo soco isbitaalka tagoo baractical u tag, ma jirtiyo macalinkuuga ayaa halkan Adal Medical University markaan ka hadlayno ayaa hogaaminaya isbitaalkaasina waa isbitaal u leeyahay Adal Medical University oo waa Adal Hospital buu weeyaan muuse runtii. Marka ardayda soo qalin jabinaysa ee secondary-ga imika soo dhamaysatay, waxaan ugu bishaaraynayaa in wax ka dhiman Adal Medical University aanay jirin toddobada qeyboodna midkii uu doono qofku u gali doono. Sannadaha markaan ka hadlayo masalan medicine-ka oo qeybtanna dhakhaatiirtii waa 5 sannadood. 5 sano waxaan uga dhigay horta sannadkaygu waa 3 semester oo waa 15 semester weeyaan waxa 5 sano ku jireen runtii 15 semester. Marka jaamacadaha kale la eego 12 semester 10 semester ah, 3 ayaan ugu yaraan aan dheerna marka 15 sheegiye kuwa ugu badanna ay 12 yihiin. Ka 12 markaan ka soo qaato ee sannadkii 2 semester uu ka kooban yahay, annaka sannadkii waa 3 semester. Marka 3 ku dhifato waa 15 semester weeyaan. Wax haba yaraatee aqoon ah in dheeraad ah mooyaane wax semestaradii ka dhiman ama macalimiin ha noqoto ama waxbarashadiiba ha noqoto ma jirto. Balse laakiinse ardayga halkii 7 sannadood u joogi lahaa ayuumaan waqtiga u soo gaabinay kiiyo isla intii ay dhiganayeenna in lamida iyo in dheeraadaba halkani ay ka baran doonaan runtii. Markaa medicine-ku waxa weeyaan 5 sannadood, waxa kale oo 4 sano iyaku indhaha iyo ilkaha waa min 4 sannadood. Inta kale oo ah public health-gii, nutrition-kii, nursing-kii, medical laboratory-gii waa wada 3 sannadood. 3 sannadoodna waa 9 semester bay noqonaysaa. Kuwa 4 sannadood weeyaan leeyahay marka 3 lagu dhiftana waa 12 semester. Marka guud ahaan wuu dhammaystiray. Balse laakiinse ardayga halkan soo imanaya waxaan keliya u sheegayaa in aqoontiisa uuna halkan ay wadi doonto runtii oo aanay wax nacam islaadhaafini marnaba aanay ka dhici doonin. Runtii markan jaamacaddan aan ka hadlayo macalimiintoodii iyo qalabkoodii u dhammaystiran yahay aan leeyahay, waxa xagga sharciga guud markan ka hadlayo 30-kii aan soo sheegay haddii sida jaamacadaha kale aanu isticmaalno 50% waa baas aan idhaahno way wada baasi lahayn runtii. Laakiinse halkan waxaa ka soo horreeyay sharci adag oo ardayga dhammaystirtahay waa inuu ardi lagu aaminayo qof bilaamiya waa inuu noqdaa. Marka waa 600% ka hooseeya, hal mar buu re-exam yeelanaya oo fasaxa kabacdigeeda. Hadduu markaa fulin waayo re-exam-ka, hadduu baasi waayo waa repeat weeyaan muuse haba yaraatee. Marka sharciyada marka la eego xaggaasi runtii waan ku adlagnahay dan Adal Medical University aanahay, waayo waa qof bilaadmiya qof daweyn doona weeyaan qofka aan maanta doonayna inaan waxbarnay. Marka haddii uu 60% ka hoos maro wuu dhacayaa oo sannad inuu dib u noqdo ayaa qasbanaanaysa runtii. Markaa ardayda waxaan ugu bishaarinayaa iyagoo Ilaahayna kaasanaya aqoontoodana ku dadaalaya in ay macalimiinta iyo wixii kaleba ay aada awoodda u saaraan oo waxbarashadiisu qofka ay ku xidhan tahay inay runtii ku soo dadaalaan sidii ay u baasi lahaayeen imtixaanadana jaamacaduna way u furan tahay runtii. Intaan umaan oran lahaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.